xukuumadda somaliland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wakhtigeedin ay ku qabanayso doorashooyinka isku sidkaan ee uuurada iyo tan madaxtooyada muddada badanna muranka ka dhex dhaliyey somalilan madaxweynaha somalilan muuse biixi ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha xisbiga ucud injineer faysal cali waraabe kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha xisbiga ucud iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna wasiirka aamuraha gudaha ee somalilan yaga oo faafaahin ka bixiyey kulankooda iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ugu horreyn wasiir kaahin oo hadalka ku horu maray waxa uu sheegay inay ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaanba diyaar u yihiin qeybtii ugu badnayd ee dhaqaalaha ay ku qaban lahaayeen doorashaduna ay diyaar tahay waxayna yidhaahdeen kulanka maanta madaxtooyada ay isugu yimaadeen labada xusbi ee u cidiye kulmiya bal marka uga horeysa waxaan tilmaami lahaa labada xusbia ugu daaweyn axsaabta dalka xusbiga ucid baa u daaweyn xusbiga kulmiyaa ku xiga qaranka doorashooyinkiisa hanaankiisa dimuqradiyadeed ilaa iyo bilowgii ugu horeysay labadii kun iyo labadii xiligii doorasho somaliland a ka dhacdo labada xusbi iyagaa soo hagayay o soo hogaaminayay waxaan kaloo uga markhaati fureyna xusbiga ucid in mar walba ay kaalinta qarannimada ka taagan yihiin xaaladaha siyaasiga ah iyo kuwa dimuqraadiyadeed iyo kuwa shuruucda iyo kuwa doorashooyinka labada aad yo aad ba ugu mahadsan yihiin waa laisla meel dhigay qodobka doorashada inuu sidiisii ku socdo inuu xiligiisiina ku socdo qawaaninta iyo sharciyada dalka inoo taalana uu ku socdo xusbiga kulmiyana horena wuu cadeeye maantana wuu cadaynaya in maxankuaa arintaa doorashadu ay xiligeedii ku dhacayso xusbiguna uu maana diyaar u yahay xukumadda madaxweynaha wasaaradda maaliyadda na ay hayaan maaa dhaqaalihii doorashada ku bixi lahaa inteeda ugu badnayd nmaadiyaar u yihiin arimaha kalena dowladu maanaukumadu waa gaamisay a shalaytababaahisay in dowladda somaliland ayd baahisay go-aanka odrhanaya inay iyadu la wareegtay maxaankudaa air spacekii hawadii qaranka reer somaliland oo horoba maxaan ku ahday qolada xamar ugu rafanasay heshiis horena laga gaadhay laakin maxaan ku ahda ay ku xadgudbeen heshiiskaasi in uu fuliyoarintan mimerandakana hesiiska isfahamka ee labada dal ee etoobiay somalilandna inaynumadax banaanahy inaku inanu galo taloyin waa qabenna way ka dhiibteen yadana waa lasoo dhaweynaya kaasina maxaakuawaa heshiis qarankan dan u ah isagana meel baynugasoo wada taagnaanna arintan inteeda dabena waay kuwada soconaysaa jawi safgarad iyo wadahadal iyo wada xaajood gudomiyaha iyo raga odayaasha ee xusbiga ka socdaana cad adbu mahadsan yihiin waxaa maanta ugu bishaarana shacbiga reer somalilan mel qorbaoog iyo qooloogba e waa u baratee had usbiga cd cadalada io daryeelka shacbiga reer somalilan mar kastaba wan ka farina maantana faraddii u weynaa an inbadan suginay ayaynu sidnaa madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenkiisa iyo wasiiradiisa iyo xusbigiisii kulmiy ima mudo saddex sana an ismaan arag maantaanu is aragnay xusbigii cud iyo ruli baadhigii kulmi saddex arimoodo farxad leh ayaanu sidnaa ko horta doorashadii inta badaan suginay muranka dhalisay waxaan ugu bishaaraa shacabka reer somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo insha allahu tacaala laba kun iyo afariya labaatanka bisha novembar haddii la yihaaho waxaa ka ugu bishaareynayna inayn maanta hawadeedii la wareegday hawadii dowladdu noo sheegtay inansi hawadii somaliland ee laynaga boobay aan soo ceshinay sidaa aynu soo ceshinay madaxbanaanadii ayay idan soo ceshinay waxaa saddexaad go-aankii m au ga ee ictiraafkeena siday isna inshaallahu tacaala si dhaks ah ayaa isna heshiiskiisii inoo dhamaystiraya marka waxan leenahay quluubtainu ilaahiy hamideeyo cadowina wax ku kuusto doorasho wanaagsan subxaana wa tacala ilaahi aan barinoh sidii awalba inagu dhece ji nabadgelyo in magaca ku helay iyo midnimadeenii halkaasay ku bilaamaysaa shuushoubax baan leenahay cadowa jab baan leenahay waa ina gamcalays qabsadaa shacbigiina ka farxinaa suuqu furfurmaa

iyo adeega isgaadsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jawo ku soo wici kartid waafi ab kala soo deg abstoreka ama balaystoreka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurba joogta